بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم آوهي تاريخ دو تهي طبان كي بشي كوبية طبنات وحانا كان فرحين وقدر ايار دمان تاغير اياش حسبق وطني غارحان دقمد اللاسكيل يدقمد مردير دمان تاغير اياش كسو جيدي حسبق وطني انان فرحين تايدا وحان لاي هاي وده ما ضي على ليه يكان بينكي يدربانكي وحناد ياد ياد يدكم هالنقيا قابكي فينا يقروح لبضنا تاجر ياش حسب جوضني يكسر شيء ده تجمد اللاسكيل يتجمد مدارا يوقو يكيد يكل بيت كيد بقى سيدقروح لبضنا إذا يوسف شقيين تي على له سعنا أي وح أنا كان فرين تيد لبعض قدر يا كل هذو ينقدر ما ضي هول قلكي يكان بينكي يقول ليه waxaynu galay hakii ugu muhiimsanayd oo ah in codkii la bixiyo oo aynu farteeni ku codayno aynu xisbigeeni wadani oo codayno iyo Cabdiraxmaan Cirro oo madaxweynaheena waxaan leeyahay hal nin qof walba kaarkaaga diyaarso reer miyi reer magaal iyo tuulo iyo ka adiga la jooga dhamaantiin kaararkiina soo dhaweysta 13ka bisha 12aad ay 6da subaxnimo ayay bila goob walba ka bilaabmaysa qofalo oo goobtaadii 6da subaxnimo ku diyaar garow kaarkaagana diyaarso waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda labada degmeen Arabaabay waa inay fartooda horumar sidii degmooyinkooda soo horumar lahaayeen sidii ay biyo u heli lahaayeen reer Dacarbuuq iyo reer Madheero fartiina biyo ku doonta fartiina horumar ku doonta fartiina caafimaad ku doonta fartiina ku doonta beerihiina laga shaqeeyo wax la idin ku qabto waxa maahmaah Soomaali haydo hayd inaan dhariinin xiga ayaa laf kala baxa anaga way nagu beenowday Muuse Biixi Cabdi oo family-geeyaga ka soo jeeda deegaanka ayaanu dooranay lafti wan kala bixi kari weyni dhariin xigi waayo waa maahmaahdaas waxa laala wax ay anaga naga soo gaadhay oo kala baxnimo jiro caafimaad kama aanan helin degmooyinka inaan dhaqa inaan kama aanan helin iskuulo iyo waxbarasho كمان نان هيلين بيو بيان أو قبلا قاضي لما ده دك ما بيع تعربنا قيام الديرة منا كما هي نمر كواحد لا يمانت فرتين عينو كعيل بحنا فرتين عينو كهر مرنا فرتين عينو عبد الرحمن كدورنا ويا بيه يوح برشدي يو كابياشي دمان أريمة برشد أرض وين قبلا قاضي مر كواحد لا يمانت قبيلة دي هنا قاضي قبيلة دمبة qabyaalad dambe way qabyaalad todoba sano inuu soo gaane waxbay noo tarweeydi maanta xaaladii qabyaalad way dhaaftay waxa la maraya xaalad horumar waxa la maraya xaalad in qaranka la badbaadiyo iyo dalka waxa la maraya inana farteena maanta waa la tartamaya gobolada iyo degmooyinka way tartamayaan heer Dacarbuuq iyo reer Madheero yaa laydi ka badin waa la tartamaya waxa ay la soo baxnay inuu saduuqeena ku ridino ayaa hadhow leenagu la xisaabtamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh